maalin kastoo isniina buu nebigu yihi, maalin kastoo khamiisa ayaa acmaasha addoommadu ay sameeyeen ee wanaagsan ilaahay la horgeeyaa. addoon kasti oo ilaahay cibaadadiisa aan cid kale la wadaajin dembiga ka dhaca ilaahay waa u soo dhaafaa. ilaa laba addoon buu rasuulku yihi, laba addoon dembigooga lama dhaafo, camalkoogana ilaahay hortiisa laguma furo. ilaahay wuxuu yidhahdaa labada camalkooga u celiya, dembigoogana ma dhaafayno. ilaahay dhexdooda ka heshiinayaan, dhexdooda islaax ka ridayaan mooyaane. kaanat baynahumaa shaxnaa buu nebigu yihi, laba addoonoo dhexdooda cadaawtinimo iyo buqdi iyo isnacayb dhexdooda uu ka jiray, camalkooga ilaahay jalla wacala loo geyn maayo, dembigoogana dhaafi maayo. celiya buu ilaahay dhaa kuwa camalkooga ha ii keenine, ilaahay se saamaxayaan iyaka dhexdooda. waa inaan inagu iscafinaa, waa inaan isku naxariisannaa, waa inaan noqonnaa sida ilaahay sidii nebigeennu yidhi, almuminu lilmumini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, muminku muminka kale wuxuu ku yahay dhis. muminiintu sida dhagaxda dhisku ay dhagaxba dhagax ugu haysto ayay muslimiintu isku haystaan, way isxoojinayaan, way isku kaalmaynayaan, way isku naxariisanayaan, way isku damqanayaan, way is asturayaan. addoon addoon walaalkii adduunka dusheeda ceebuu ku arkay uma qariyo ilaa hadduu asturo buu nebigu yidhi, isagana maalinka qiyaamaha ceebihiisa ilaahay asturaya. walaalkaa ceebtiisaad maanta qarisay, maalinka qiyaamaha ee banka qiyaamaha khalqiga lagu fadeexadayn doono ayaa ilaahay ceebtaada ku asturi doonaa. addoon muumina ayaa ilaahay u yeedhi doonaa, u soo dhowayn doonaa ilaahay, raxmaddiisa iyo sadrigiisa ilaahay huwin doonaa. markaasuu ilaahay odhan doonaa, addoonkii hebel hebel ahaa iyo dembiga badnaa ma tihid? markaasuu leeyahay, haa, ma garan dembigii maalintii halka iyo halka iyo halka aad ku samaysay, ma garan? markaasuu leeyahy haa haa haa. markaasuu rabbulcizza odhanayaa, adduunka dusheedina waa ku asturo, cidna kuuma sheegin, maantana dembigaaga waan dhaafee, kitaabkaaga gacanta midi ka qaado, sucaal odhan doonaa. kalimatu tayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqad. salaanta faafi, afsu salaam, waatcimu aطacaam, wasilu اlarxaam, wasalluu bاlleyli wاnnaasu niyaam, tadkulu اljannata bisalaam. waxau nebigu yidhi, war salaanta dhexdiina faafiya, dadkana cuntaysiiya, riximkana xidhiidhiya, habeenkii dadku markay hurdaana kaca oo tukada jannada rabbigiin buu nebigu yihi nabadgelyaad ku galaysaane. maalin kastoo isniina buu nebigu yihi, maalin kastoo khamiisa ayaa acmaasha addoommadu ay sameeyeen ee wanaagsan ilaahay la horgeeyaa. addoon kasti oo ilaahay cibaadadiisa aan cid kale la wadaajin dembiga ka dhaca ilaahay waa u soo dhaafaa. ilaa laba addoon buu rasuulku yihi, laba addoon dembigooga lama dhaafo, camalkoogana ilaahay hortiisa laguma furo. ilaahay wuxuu yidhahdaa labada camalkooga u celiya, dembigoogana ma dhaafayno. ilaahay dhexdooda ka heshiinayaan, dhexdooda islaax ka ridayaan mooyaane. kaanat baynahumaa shaxnaa buu nebigu yihi, laba addoonoo dhexdooda cadaawtinimo iyo buqdi iyo isnacayb dhexdooda uu ka jiray, camalkooga ilaahay jalla wacala loo geyn maayo, dembigoogana dhaafi maayo. celiya buu ilaahay dhaa kuwa camalkooga ha ii keenine, ilaahay se saamaxayaan iyaka dhexdooda. waa inaan inagu iscafinaa, waa inaan isku naxariisannaa, waa inaan noqonnaa sida ilaahay sidii nebigeennu yidhi, almuminu lilmumini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, muminku muminka kale wuxuu ku yahay dhis. muminiintu sida dhagaxda dhisku ay dhagaxba dhagax ugu haysto ayay muslimiintu isku haystaan, way isxoojinayaan, way isku kaalmaynayaan, way isku naxariisanayaan, way isku damqanayaan, way is asturayaan. addoon addoon walaalkii adduunka dusheeda ceebuu ku arkay uma qariyo ilaa hadduu asturo buu nebigu yidhi, isagana maalinka qiyaamaha ceebihiisa ilaahay asturaya. walaalkaa ceebtiisaad maanta qarisay, maalinka qiyaamaha ee banka qiyaamaha khalqiga lagu fadeexadayn doono ayaa ilaahay ceebtaada ku asturi doonaa. addoon muumina ayaa ilaahay u yeedhi doonaa, u soo dhowayn doonaa ilaahay, raxmaddiisa iyo sadrigiisa ilaahay huwin doonaa. markaasuu ilaahay odhan doonaa, addoonkii hebel hebel ahaa iyo dembiga badnaa ma tihid? markaasuu leeyahay, haa, ma garan dembigii maalintii halka iyo halka iyo halka aad ku samaysay, ma garan? markaasuu leeyahy haa haa haa. markaasuu rabbulcizza odhanayaa, adduunka dusheedina waa ku asturo, cidna kuuma sheegin, maantana dembigaaga waan dhaafee, kitaabkaaga gacanta midi ka qaado, sucaal odhan doonaa. kalimatu tayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqad. salaanta faafi, afsu salaam, waatcimu aطacaam, wasilu اlarxaam, wasalluu bاlleyli wاnnaasu niyaam, tadkulu اljannata bisalaam. waxau nebigu yidhi, war salaanta dhexdiina faafiya, dadkana cuntaysiiya,
رحمكنا حريرية هبين قدت كمر كهوردانا كع أو تكذا جنة ربي جيم بونا بقولي نبتقيلي أتقول قلاصانه